shaqada aanu jecelnahay ee daafaha dunida jooga waxaa ii suura gashay, nasiibkuna i siiyey maantay maalinba waa maalin waa kalcayne inaan waraysi la yeesho Naciima Khaliif Ismaaciil Naciima Joka. Naciima waxay ka mid tahay Soomaalida firfircoon ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaana California. Naciima waxay turjuntaa ama ay ka hadashaa marxaladaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbuhu ama gudihii waddanka Soomaaliya. Naciimo, telefoonka ayay hadda toos ugu jirtaa, waxaana jecelahay inaan ka waraysano barnaamijyada ay samayso. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan Naciimo la hadlo, aanan waraysto. Aad bay sharaf iigu tahay Naciimo. Waxaan kaaga mahadcelinayaa marka hore fursadaada, ayaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal hadda marka hore inaan ku soo dhaweeyo Naciima. Aada umahadsan tahay idaa waqica waa salaamaya adiga iyo shacabka bejkaaga ku xiran iyo dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadcelinayaa Naciimo. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su'aal ah, marka aad rabto inaad wax samayso, dabcan waxbaa kugu dhaliya maalin ayaad go'aan gaartaa inaad waxaa samayso. Ma noo sheegi kartaa markii ugu horreysay ee go'aankan ah inaad jesho ama matasho waxyaabaha bulshadaada ay samaynayaan, markii aad go'aansatay go'aankaas wixii kugu dhaliyey iyo wixii uu ahaa, ma nala wadaagi kartaa marka hore? Wallaahi horta su-aashaas dhowr jeer horena waa la ii weydiiyey, inaan ka jawaabana aad aan u jeclahay. Su-aal aad muhiim u ah waa horta. Waxa igu dhaliyey oo ugu muhiimsan waxay tahay, waxaa jira sideedaba kaba soo qaad riwaayad baa shidanaysaa, keligaa fiirsan kara. Waxaa dhici karta inaad dumarka bas ka hadlaysa moogta, haddana riwaayad kala shidanaysaa dhalinyarta keliya. May maqlaysaa? Si wanaagsan Naciima, si wanaagsan. Dhalinyarta keliya fiirsan karta riwaayadaas kalena. Riwaayad kala shidanaysaa waa riwaayad qosola, laakiin dadkii waaweynaa ma fahmayaan. Waa dhalinyarta keliya qoslayso. Horaa waxaa loo dhahay marka qosol aan lagula qabin waa qaraabo goys. Marka go'aana waxaan ku gaaray inaan sameeyo at least hadday ii suurto gasho wax ka qosol siiya dhalinyarada iyo caruurta iyo dadka waaweyn waayeelka iyo dhexdhexaadka iyo wadaadada iyo ciyaarsiyaha iyo abu abuuga iyo everything. Adiga qof kasta oo maaragtay Soomaali ah, ilaahow mu ahaado, qof kastoo binaadan horta qosol uu u baahan yahay. Marka waxaan ugu talagalay waxyaaba collection oo isku dhexyaaca, oo haddana been dhan laga xaaraantinimeeyo, been laga fogeeyo, oo reality ku salaysan inaan sameeyo, oo markay dadku daawadaan uu qof walba madaxa geligelo dhammaadka riwaayadda u dhaho wallaahi ama waa arkay ama waa maqlay. Macnaha kelmadahaas waxaan ugu talagalay commentigayga farxad inuu noqdo iyo wax positive ah oo bulshada dhanna ka qosol siiya. Qofka waayeelkaanu fahmi karo, cunuga labadkaana fahmi karo. Waana ii suurta gashay, ilaah baan igu garab qabtay maasha allah, waana sameeyey. Maasha allah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan Naciimo. Marka wax la bilaabayo, mucaarado fara badan ayaa jirta, gaar ahaan adigu waxaa tahay qof dumar ah, xaas ayaa tahay dabcan, wiilal dhalinyaro ahi way kula dhasheen, dabcan familina waad kasoo jeedaa. Gabdhuhuna inay meelaha publica yimaadaan, dadku su'aal ayay geliyaan. Dhibaato intee in le'eg ayaad kala kulantay familiskaaga arrintan iyada ah markii aad samaynaysay? Wallaahi taas opposite waaye, dhinaca opposite ayay aniga igu noqotay, wax surprise noo igu noqotay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, hal qof oo bini aadana oo familkayga ka mid ah oo maanta aan ku faraxsanay waxaan sameeyo ma jiro, because waxaan ka ilaaliyaa saddex wax oo familiga affect garayn karaan. Waana inaan isqaawiyo oo aanu asturnayn aan bulshada soo horfariisto, inaan qabiil ama dhul ama shaqsi Soomaaliyeed aan weeraro, ama in aan siyaasad ka sheekeeyo anoo qof dumara intaan soo fariisto social media. Saddexdaba ma sameeyo, just waxaan sameeyaa wacyigelin guryahooda ka jira. Marka waa ku farxeen rag iyo dumarba, especially aniga wiilashay la dhashay
social media dhinaciisa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ayagaa iga caawiya. YouTube-ka hadday noqoto, hadday Snap-ka noqoto, hadday Facebook-ka noqoto, Instagram hadday noqoto, Twitter, wiilasha walaalaha boqolkiiba boqol iga caawiya. Wakaasaade iyo xaajiga Marwar. Waa gartay Naciimo, Soomaali ayaad ka dhalatay, Xalima Khaliif Magool ayaa hadda ka hor waxay tiri hadal waa marg oo kale, hadba meel u jiidma. Haddaana khaldanayn, Xalima Khaliif Magool iyo Maxamed Salaban Tube ayaa heesta isla qaadayay. Marka aad hadasho, dadku siday u fasirtaan attack iyo weerar iyo ma lagu soo hajumaa? Sideed u aragtaa? Maya. Soomaali Maxamed sanadka maanta dhinacooda sanad ay soo aadiyaan. Been kuma sheegaye hal qof oo bini aadan oo isoo weerar maarkin. Waxaan ku dhaashay kala intaan sameynay 3 months waa February 6-deedii bilaabay. Doorashada Soomaali maalmay socotaan bilaabay ruwaayada. Ilaa maalinka maanta aan taaganahay 3 commenti oo negative arka. Inta kala positive ahaayeen. Riisanka keenayna waxay tahay wax walba oo Soomaali leedahay farahan ka qaaday. I try inaan wax cusub samaysto aan aan leeyahay. Marka ayaga waxyaabihii ani aan samaystay intay ku qoslayeen commentiga cumaan daadaafay kol mise ayaga dhinacooda fiican ilaa isu aadiyay kolley wax un baa jira. Waa gartay wadaaddaduna qiil kale ayay u sameeyaan oo waxay leeyihiin dumarku ma wanaagsana in ay arrimaha bulshada ay u hadlaan iyaga wax mushaacada ah ama inta kuu yimid dad dacwo kusoo gaarsiiyo ku yiri waxaan ad wadaahay way khaldan yihiin ma la kulanta may kaarta kaart ay ugu daawadaana maqlala ka wadaadada haye ya waa ifiirsadaan markay qosol u baadaan bustahee la hoos galaana aldahay laakiin wax fariin oo wacyigelina hal xabaa iga soo gaartay wadaadada xaggooda tiina waa u fuliyey waxayna ahayd ruwaayadahayga inaan heesaha ka joojiyo heesta aan ka hormarinayo maadaama wacyigelin aan sheegayo waxaa sheegaya wax xaqiiqa oo xadiis oo ummadda gaaraya qalbigooda ku dhacay ay tahay gabdhaha qaarkood wadaadada ah oo weliba gabdhaha aadka wax u bartay oo maasha allahda ah oo maaragta waa taqaanaa banaad u dayibaad iyo ay ka mid yihiin fariimo waxaa iga soo gaaray ah inaan heesaha ka joojiyo wacyigelin noocaasan aan saa wado iyo asturnaanta inaan ka tegin markay soomaaliya xambaarsato soomaalidu hadda qofka waa maasha allah ani maanta hadda waa i wadaan goor ay dhigi doonaan ilaaha og marka waxay igu dhaheen inta magacaaga markuu kor gaaro aa isla kala baxdo xijaabka ha ka tegin oo sidaad ugu asturno fariintaasna waa i fareen oo waana aniga igu socoto shakhsiyan ah waxayna dhanka ruwaayadaha ka dhaliyeen keliya heesaha aan ka hormariyo iga codsadeen inaan ka reebo oo heesa la-aan ka dhiga laakiin wax kaleeto dhaliil ah war dhinac kasta u fiiri wax xumaana oo iga soo gaaray ma jirto laakiin dad waa ka xunnahay ahoo wax walba ka xunoo waxaa iska jira dee kuwaasna dee waaba dee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa xataa xaasib lahaa marka taas kuwaa ma xisaabsanayna waa iskiib garaynaynaa waan dhaafinaynaa Naciimo wararka siyaasadda marka aad tabinayso ee aad siyaasadda ka hadlaysid iyaga sidee feedback kugu soo laabta ama reactionka aad heshaahay siduu yahay siyaasad ani kama hadlo maxaa ka wadaaydaa waqica tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha gabadhii ka hadlaysay markii ra-iisul wasaaraha ka hadlaysay mudaharaadka la qabanqaabinayay maya taas waddankayga wax ka dhacay waaye dee soomaaliya iyo dowlad goboleedadooda iyo dowladdooda ayay u taalaa aniga qaanjeerland state la dhaho oo waddan maxaa iga galay la dhaho ku yaala baan ka imid moogta gartay waddankayga wax ka dhacay iyo waddanka soomaaliya wax ka dhacay isnala our country baan ka adgoon si wanaagsan madaxweyne bakooradda lagu hala annaga noo taliya waa gartay waxyaabaha kaleto aad samaysay waxaa ka mid a waxyaabaha aad samaysay ee kaleeto waxaa ka mid a qabiil ayaad abuurtay jilbaweyn la yidhaahdo bal kaa nooga sheekee isaga qabiil keliya ma abuurin waxaan abuuray saddexda wax oo bulshada ay u necab tahay in wax laga sheego oo haddii aan soo qaato ruwaayadahayga ayse dadku dhaliilayaan ayagoo dhaliilayn macnaha ruwaayadda qofka wuun ka helayaa laakiin magaciisaa ku jira waxaa laga yaa messagin oo iisoo dir magacayga iiga reeb macnaha naag xunoo rufiano hadba guri gasha oo hadda Naciimo la dhaho hadduu qof ruwaayad ku keeno qasab message baa u diray waxaan leeyahay kaale maanaa iga wadaa maxay tahay naagtan
روفيانتو magacayga wadataa iga reeb magacayga moqtay si wanaagsan marka waxaan go'aansaday dumar iyo ragba inaan magacyo u sameeyo aniga magacyadeeda aan yeesho iyo at the same time qabiilada ay yihiin dumarkaas iyo raggaas ee characteristics aan abuuray qabiiladoodana inaan aniga u sameeyo at the same time waddankay ka imaadeen oo maxaa iga galay ahna aniga inaan u dooro dowlad goboleedkay ka yimaadeen dadkaana qanjeerlan aniga aan u sameeyo oo dad aniga ii gaara oo eedba ays isoo gaarin soomaalida waa eed badan tahay eedi dhana meel isaga xiran marka waxa weeye waddankeenna maxaa naga gala haddaana daawanaysa welcome laakiin magacyadeenna iyo annaga noo gaar lihiin iyo qabiiladeenna iyo waddankeennaba waa gartay waxaad iga warantaa arrimaha bulshada ayaa dishaa waxaan aad iyo aad u jeclaystay sheekadii sodohda gabadha ninkeedu halkan ninay wiil iyo gabar ayaa halkan isku qaba gabadha lacag ayaa ku socota hooyadeed dahabshiil ayaa 40 saac taagan tahay iyo hay-adaha kala duwan ee waxawila ninkana looma taago oo waa la qadiyay hooyadiisa sheekada iyadaa ma noo ciyaari kartaa sheekadaas maxay ahaydaa tiri sodohda sheekadii sodohda ku saabsaneed yuucan iyo hooye macaan si wanaagsan waydas okay waydas waa runta way jirtay xoogaa raggaa jecel ya maxay ku timid naim maxay ku timid riwaayadaasi riwaayadaas waxay u jecel yihi waa naqaana ala rag dumar baa laga raaca haye maxay ku timid baa u jeceshiin riwaayadaas wiilal badan baa iga codsaday intaas maxay ku timid ya maxay ku timid marka xalufis waatana dhegays wacan waa tahay baby wati falax falaxow marka ay soo wici weyso heesi telefoon xandeer baad ka shataa I'm missing you all the time diyadan hooyo u dhiiba baby ma xasuustaa waa heleen xaatir caawa tasigaa dheera maa guriga iska imaad netflix baan muvie ka dalbanay reeb adaa soo dhiibaa ere alla ducada maasha allah waxay tiri ilaahay hortiisa iyo garaashiisa iyo labadiisa dhinac iyo xataa cirka haye macaane iska shaqaysayaan ku wareerine markaad daqiiqad iga maqlaato telefoon baan ku turtaa heerka xandeer jacayl baa ahayaa ya telefoon dire jecliya heesta ya ibra halo ha anice waama dhamaato saaxib saaxib miy siinaysaa beri cayrta waraaqan ku daroo garaynayaa dee waa barqadii gaas baan kuugu shooya waxa la geli lahayd good service baa leedaa waa jeclahay dhowr jeer baan tegay ugaali cajiiba waan ku kaxaynayaa diyaar ha hooyo ama aragta ma joogo shaquu jira hadda xaafada ma joogo xaggee laga keenayaa hooyo qurbaa la joogaay sawtii $130 aan kuusoo dirin 2016 muku anfici weysa intaas codkiisa maadan maqlin 2 sano oo anuma hooyo hadda maanaa ileeda anaa kaa hortaagin wiilkaaga kaama hortaagnay filin ma hayno hadda dhar jeexeexan baaba xirnaa caruurta ireerka iskuulkoodii cuntadooda markii la bixiyo shilin nooma haro inagii baaba aradan ama maxaa iga galayay hadda kira dadkao dhan baa wada degan keligaama qolkaagaas kiradaa degan oo dhibaatadaa doonta ku qaba isku celceli adigu qolkaagaas ma hayo isaguna ma hayo anaaba aniga isagu isku mid baana haddaa anugu kula hadla isaguna wa kula hadla lugtaa ka murgacata hadda waa la dugduugaa murgacashada soo moogu saliid yaroo qandaca intaad dabka saarta mise dabna ma haysato dabkii baa lacag noqday iga tag dheh alla dayro badanaa qofku maxay tahay ma cirkaa laga soo hindhisa waxaan ka baqaa inay gabdhaha iga raacaan iyo caruurta iyo alla tani qaba ma raacin ilaah oo sinjiwaabi guuraana kow suulasha kaa gala caruurta ha iga raacin abata halo hoyliisheda efonki aad ii soo dirtay efon baa ku qornayd i iyo fon ha waa hela waa kaasa wacya hoyo facetime baad igu soo wacaysaa maasha allah hoyo ifon maa waa iphone maasha allah hoyo quruxdaada
ayo gurigi baraagii dusha waa laga saaray ACyadina waa la xiray biyihii kululaayo shaawarkana waa la xiray hooyo hal mid baa imaa guryo raqiis oo goosa saaxarka lacag baa u baahan jamacaan ma dhammaatoy adiga wasi falaxfax dhaxalkiini wey waxaan dhisayaa hooyo lacag soo dira boodkalaan dhisayaa dacaawo markuu shaqada ka yimaado baanu sheegahayaa isla beri barqadina waa lagu soo dhigahayaa hooyo qalbiyay hooyo shabki daakaan kuugu jira horta boorsada kuu timi محمد يا محمد محيا عبدنا الله ما نمت ما مقليس على يسر الروك يكون بدالة هيا تاتي هيا هيا دا هاي جسور الصدرية صرف كلا عسا على درع هم صوب الدجا هيا هيا أها ما دوش بين خوي دي صاح شيء أو إلو كم رجع تقولين على صار يلو بيوت كلبين هيا دوما بيبوسس كلا waxuntaa lixdii bilood boqol iyo soddon dollar baa loo diraa ma isku celceshato miis yara furato dabakaayo yar shaambaxayaan iyo waxaa gado maxay noo daba socotaa hadda asagiina wacawe u sheego dho dirib intaada guriga imaan xawlaada alcamal inta tagto iga dir lacagta daydi wati falax falax seesaha qalbiyo saacaddii saddex jeer baa kusoo salaamaa hooyay soo wacda soo salaamaysa mugcaddii dhaxalkeenna iyo barkii ubadkeenna ay barashadooda ku dhammaysan lahaayeen baa boosna looga sheegay daydi macala lacagta bixi fagoora waa ogaayay saasaa idhihin bidagsi inaad bixinayso buuq aadan gelinaynin daydi waaba ogaa mugcaddu waa bannaan tahay berriba waa la qaadanayaa waa ogahay macaane ya waa ogahay waa ogahay bibi maya daba soo habashaba anaa xataa dhowr jeer wacay waxay ugu jiri buuq iyo waxaas ma jecliyo madax xanuun madax farad la dhahaa igu dhacay wacitaanka badan iga daayay maahaysan isee tahay in adeer in adeer caruurta ma ka warhayso aniga ima soo wacan xaaladda ka warran abdillah waa fiicanyihin saddexda joogta haddana wiil bay wadaa wiil bay hadda wadaa isha dambe waa dhalaysaa wiilkaaga wiil baa loo dhalahayaa alxamdulilah in sha allah khayr weeye kamaba warqabin ba ilaahi ha isku khayr maahayd gurgii kirisa saddex bilood lagu leeyahay adeer maxoogaa io guudkudaan iskaga bixiya wiil ducaysan baa dhashay saddex jeer xajka igeeyay oo boqoraan ugu usaa karaan iigu marin jir marka sacuudiga igeeyay maaya kun iyo sideeda boqoraan meesha ku jirta sideetan dollar kasoo bixi ilaahi ha kuu saaciideeyay in adeer sideetanka dollara isiisan khayr iyo ajar allah kaa siiyo waa kaasii tegay assalaamu calaykum nacimo maxaa arintan iyada markaad ruwaayadan jishay waa ruwaayad saxa dhibaatooyin aad u fara badan ayaana runtii jira markaad fiiriso soomaaliya waxaad arkaysaa oday cilaansan oo gerka cilaan mariyey go-shaala isku daboolay dhowr filo ganjeel filo weyn ganjeel leh kasoo baxaya dahab shiil bil kasta saddex mar ama afar mar taga xajka dhowr mar la geeyey gabar u dhalay ayaa u maqan dhinaca kaleetana waxaad arkaysaa oday wiilkiisu maqan yahay oo la qadiyey oo aan afka wax loo saarin marka gabdhaha halkan jooga single mother ama ha noqdaan ama ha la qabo nimanka sidaa u lisa markii aad ruwaayaddan samaysay maxaad ka heshay falcelinta aad ka heshay manala wadaagi kartaa halo hanici waa ku maqlaa horta ruwaayaddan waxaan ka sameeyey wax aan aniga indhahayga saaray si wanaagsan dadka badana ma biliif garaynayan laakiin waxaan dhihi karaa halna maaha labana maaha saddexna maaha inta jeeraan arkay xataa si wanaagsan waxaa ka mid a hooyooyinka badanaa wiilasha dhalay waddankii way ku dayacan yihiin wallaahi si wanaagsan aaday ku dayacan yihiin si feer ahna looma tiriid karayo xataa caruurta ay wiilashoodu dhaleen qaaraan magacyada loo bixiyey aqoon baa anigu indhahegsaan waana nasiib daro usoo hoyatay ragga soomaaliyeed fariintan kuma socon dumarka waxay ku socotay ragga riisankay ugu socotayna waxay tahay qofna inuusan qof kale hooyadiis ku hadlayn si wanaagsan ninka markuu gabdho guursado hadday tahay qof daahir ah oo boqolkiiba boqol asaga ay daahir u tahay qof
كست بناء آدم لنا حن لنا عيسى في عم بولي يا مرك أصلا هدي لنا عاد في لنا عفي عم وكتا جيها ما يدي أيضا إنه كتا جنتا لنا عفن هو يدي ما كأنه صنقها الله يبا وانا جاي كل ده كم يسنا وكل ده كم لكن مرنا بوحاء من سنة جعلت ويل كاجة إنه يسن قف دم ركاح يكسن حتى سكست هو نفسه ده حتى يكون هذا حتى ورهوي ده بان أنت سوكون الدول ساكة قد جاي وامهد سنتهاي وكوكولا يدهاي وهوية دع اللباد وحقه لكن أنا حق واجبنيمو أوالدنيمو استعرف سيجارة وقودنا يعني نقبها أنا كو ويلو الصومال انتا سنكو بورنا يعني إنه يسون قفنكو هاللين والدكو بكاس والله ودي عينهم ويلوش الصومال يد والدكي دالي اسكو مانا إكا عذاب اندها وكسو عكي دا وقعو سيوانا وضيقة قبرنا دالي إيو وضيقة ويلك دالي اسكو ما إكا إنه اسكو إكا عذاب بانكشقين يا رواي دا تاتا أسرني وما حسنت هذا القوة ديرا حوغا شعور تيدا كعدا يرالو اد يا اد ايات ام حسنت حي نعيمة ان خليف اسماعيل نعيمة جوكر او اه قف بلشدة الصومالية كنح مقتا رنتينا ان دادك بدن اد بلشدة الصومالية دو هيسا اي كهجا محد علينيان قف ولي بانوح سوقريا وحقيق وحا اي نعيمة كهدشو naciibo arrin kale oo aan aad u jeclaystay ayaa jirtay oo iyaduna ku saabsan gabdhaha lagu nikaaxiyo qurbaha oo nikaaxooda la kordhiyo ayaa jirta marka gabadha nin ajnabihii soo doontana nikaaxeeda waa la raqiisiyaa iyadana ruwaayad ayaad ka samaysay maxaad ka tiritaa taa way jirtaa weliba waxaa jirta xataa in ay gabdhahaas markii kadib ay ninka guursadaan oo macnaha bikaas geedkii orod lagu koro orod aan looga soo degaa gabdhaha silic badan ay mutaan after the marriage oo waxaa nolosha waxaa dhici karta noloshii dhaqankii oo isfahmaynin haddana xisaabtan faram badan gabar soomaaliyeed oo la guursaday oo lala xisaabtama weli mayna arag laakiin waddankan waa laisla xisaabtamaa waa bal aan isla dhegaysano kadibna waa falanqayn doonaa si wanaagsan si wanaagsan لماذا يجب على بوشي أحد وريك ده بلاو ده بعد الاسكين وريك ده بلاو ساكية لمي ما يجب على بوشي مجروي إني ما تقبل وريك مش على أكتر باي وكعي هاي ما عان في حسوا عن سكول كيس لدي جايني بامول كو حسو قدن إنسان راعي إسديتي هايو وعمانيا يجب على بوشي أدي جي في حسو سانتي ما إسكبال تعي دوراتي إما أقول له ما هو حرادي يدو بلايك وفيك هاي وحمامة سيد أقول لك صدقا هاي هاي كاريك جاسا يبيت راها أستنا بصورة يا أمانا يا هاي I left you هلو جربروني يا هو يدي هدك لي جيدا قربة شوك بهد وعد وعدم تكلا هذا شيء انت رأو يا شو شيني بليس بربروني يا بخصة نمبران أقوم هلو ها بربروني واقوم وها بربروني واقين عيو بربرون وين بالله هاي انا بالوا وا ريت لي سنوي سيرو سودو يدم هاي تاسوغلا غادي يدفع على بوف شي راه يصرفتان والله يا سي غرمي غاريا فديست ما شاء الله هلا ودي فرح فرح قبل ما يدفع على بوف شي راه يصرفتان بران بوكو اديان حق الدمر كرجع فابياري شنو هاد بنيستي وي بعد بوفشي مش عبين زي ولا زي هذول ما عبين شيء ما يعني أول بعد هم بس ها ها بربروني يوم ها قطوك يا زاد بربروني كان صفرش ليه ما حكى لي كان يسوي ليه ليه ما كنا دولار ها 60,000 مو كده يوم ما عبين 60,000 ما يرتاح هاي سديتكم.
maasha allah clear ayuu ahaa aad iyadaad u mahadsan tahay naxiimo warsame naxiimo khaliif ismaaciil naxiimo joker aad iyo aad runtii farxad iigu tahay aniga iyo dhegeystayaasheyda iyo daawadayaasheydaba inaan maantay aad noo warrabto marxaladaha jira ee kala duwana aan kala sheekeysano aad iyo aad ayay runtii farxad iigu tahay
ka waran hooyada soomaaliyeed ee wiilkeedana ninka soomaaligaana 80 kun tiri, ninka kale ajnabigaana tiri $25. Arrimahaasina runtii waa arrimo waadixa oo bulshada soomaaliyeed ku dhex jira oo qof waliba uu ogyahay. Sheekh Caana oo dadka soomaaliyeed ku weyn oo la yihaahdo Sheekh Saciid Raage ayaa arrintan hadda ka hor noo sheegay. Gabar ayaa hadda ka hor nin waxay guursatay ajnabi ah, wuxuu ninkaasi meherkiisu nin soomaaliya ayay guursatay. Marka ninka soomaaliga meherka ay ku nikaaxsatay wuxuu ahaa $25,000, laakiin nin kale oo ajnabi ah ayaa markii dambeeto guursaday, marka $25 ayaa ninka ay ku nikaaxsatay. Ajnabiga horeeyey ee wadmaasan tahay $25,000 ayuu ku nikaaxsaday kii soomaaliga ee walaalkeedna waxay tiri $25,000. Maalintii dambe iyadoo la mihrinayo arkay markaasuu dhahay meherkaaga waa meeqo, markaasay tiri $25,000 uu yaabay. Marka gabadha xataa markuu ninka wuxuu ka sheekeynaa dhibaatadii qabtay wuxuu leeyahay Sheekh Saciid Raage fadiila ulaa wuxuu dhahayaa wuxuu dhahay gabadhaan markuu ninka cadaanka qabi jiray buskuleeti ayuu gadaal ka saari jiray. Buskuleetiga meesha yaroo dambe birta amara aad iyo aad bay ku fariisan jirtay, markaasaa maradeeda ay ku asturan tahay dhulkay xaaqi jirtay biqada. Markii dambe oo ninkaas ay kala tageen oo reerka kusoo noqotay oo xooga dhogorteedii soo noqotay oo gabadha ku dhib badnaatay oo sidic kasoo baxday, nolol sidic ku nooleyd ay kasoo baxday oo jinnabigi laga furay, ayaa wiil Soomaaliya Ilaahay dartiis iska guursa gabdhaan maage. Meherkii wiilkii labaad bay tiri $25,000, waana wax dhaca horaa waxaa loo yiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Arrintan waa arrin ku badan bulshadeena Soomaaliyeed, especially xagga dumarka. Waxaan ku waanin lahaa dhiigga waa la tacaarufu waaye, qof Soomaali ah oo aa isku dhiig tihiin oo aad taqaanid Soomaali waxa ku maamaada waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanid aa dhashadi. Marka ani waxaan dhihi lahaa kuwaas ha loo raqiisiyo meherka, si Soomaali annaga meel kastaan ku baabaana bad iyo berribe aan u badanno, kuwaas aan u raqiisina meherka. Gabdhaha Soomaaliyeed ani masajkaasa u dir lahaa maanta. Ragga Soomaaliyeed iyaga maxaad u diraysaa laleeyahay waxaan u dirayaa meherka qaaliga naagtay ku arkaa, naag ma iga mudno, gabadhay ku arkaan meher qaali ah inay u shidaan ruwaayadii hadda. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa runa kusoo xero geli, beenna kusoo xero geli, runa ku dhaq. Marka $80,000 oo dollar nin haystaa ma jiro oo raba inuu gabar ku nikaaxiyo ma siinayo berrito. Igu xirha igu xoogaysay weeye, ma fahamtay? Igu xirha igu xoogaysay weeye, waana arrin runtii aad iyo aad loola yaabo. Arrin kale ayaa jirta oo bulshada Soomaaliyeed ay caan ku tahay. Qofku markuu halka yimaado ESL-ka inta dhigto dhowr xabo Ingiriis isla helo, horta aan kaa dhexgala hal mar haye, maadaama xaggii ragga aan aad ugu badinayo labada ruwaayadood oo hadda aan sii daynaba ay dumarka si toosa u canaananayeen. Ruwaayad kale oo aniga aan juusgareeyey aan kugula qabsan hadda waa halkii bay aniga, maadaama aan anugu dumarkii matalayo hadda anigu taaganahay meesha. Waa tahay soo daa ruwaayad bal ragga lagu canaananayo oo dumaalka ka hadlay farshidooya si wanaagsan haye, dhegeysi wacan ayadana bal ragga say ula dhaqmaan dumarka qaarkood haye, kuwa xun ba ayagaban ku jira moogtahay aad iyo aad dadku ma silna. Mawakasa biyo la-aan, cunto la-aan, baqaaradii waa la xirtay, furayaashu waa lala dhaqaa, caruurtii reereed agoonta ayd waxaan siiyey mahayraanukadka yaa igu garaacay, odayaashii wey odayaashii waa imaanaya waa baxay, waxa keeni maya cunto uma keenaya caruurta maxay xaba. Salaam calaykum, ina macalin sabaaxaday, ma fiican tahay caruurtii adigu seetihiin? Hadda arrin baanu kuula socono, rag badanna waana war soo gala, waanu ku jirnaa aqalka, waa dhex fadhinaa dayrow dayrow, waa dhex fadhinaa aqalka fogaadan dhabarkiinaan taaganahay. Caruurtu walaalkay adeer seetiyeen, hooyaan la hadlaynaa xooga orda dursadaada. Horta mixnaday qof dumara weligay uguma tegin kar, maanta ayigu horeysa wasa xaajarad iyo amar ilaahay yaa ku hadalka halka amaraya anaa kaa dafay xaaji wasaqo
mixnaday waxaan kuu sheegayaa raggii ku qabay waa ku garab fadhiyaan maanta ab ku soo noqonhaya arrinka halkaa ka wadahaya horta xaaji dowlane maanta kusagaal buu aasan yahay go-aan ma gaarta gugaan fooda nagu soo haya bilowiisa asaydu waa kaa degaysa raggii guriga lahaana waa kuwaanayo waa dhex fadhiyaanayaa oday wasaqow ninkan kula socda oo dumaashigaya oo dowdaro duulana walaalkiisa baqaarada inuu xirta maydiin sheega dumar baa tahay saaha u hadleen waa xaajo rag rag bayna dhex taallaa xoolo rag buu xirtay isaguna waa rag rag baa ka talinaya intuu duulana qabriga galay caruurtii adigiyo hantidaba waxay gacanta u galeen dowdar waa kaa waa mas-uulkii dowdar guursan mayo duulana alihii lahaabaa qaatay da'yartaas ilaahay iga umay duriyadda ah baan korsanahayaa anigu guur ma rabo meesha ku hayso waa dumar afar gabdhood iyo hal wiil baad haysaa wiilkiyada nagu soo wareeje afartaada gabdhood meeshaa doonta kala bax wiil kastoo ninka dhaxal kale maaha gabdhuhuusa soo asagu ma dhalin ma dhulka aanu ka soo qaaday mise aniga gaar ahaan u dhalay gabdhaha aahantida ninku ka tegay dowdar baa leh walaalkiisa labaatan jiraa jooga caruurta tan waa yaryar tahay gacantaanu ku haynaynaa marka ma waxa ay leedahay haddaan la idumaalayn aniyo caruurtaydu shadaafadaheenna inaan guranno weeye masaasaad ka wadaa guriga maalintuu duulana qabriga galay ilaahay dowdar buu madax uga dhigay waa inaad amarkiisa yeeshaa ama guur shaqo raadsado weyn hal qol oo kiraa fillo weyn waxaan deganaanoo baabuurka qurxa badan loogu wadaba maanta aniyo shanteed ciyaal agoonteed hal qol baa sugnay dowdarow waan iyo garta saa u kala gooyay idin hantiinaa tahay maanta nin lagama tabaadli karaa hantiina hadiile ayaa suqdhow waxaa aadayaa habartii surqaahayd oo qaadka geli jirtaan leh bundad qaado meelaha aan wareejiye isiiye caruurtaan sii hay walaalahaaya maay maqashaa si wanaagsan arrintaas maxaa ka leedahay marka runtii horta waa arrin aad iyo aad u murugo badan soomaaliduna waxay tidhaahdaa dumaashi door ayay leedahay oo gabadha marka ninkeedu dhinto haddii rag iyada dumaashiyaasheedii ay joogaan waxay xaq u leedahay horta nin inay iyadu kala baxdo laakiin maahan ninka ugu liita in inta loo soo xulo la yidhaahdo sida marar badan dhacdaba hadday rabtana soo iskama dhaafi karto ha hadday rabtana waa iska dhaafi kartaa oo dumaali waa door sideedaba laysuma qasbi karo waxaa laga yaabaa in ragga ninkaa la dhashay dhintay rag badan oo nin door ah oo sharaf leh uu ku jiro laakiin arrintaas waa igu raacsan tahay inay dhici boqolkiiba boqol ayaan kugu raacsanahay si wanaagsan ayaad u dhigtay gabdhaha laga dhinto waa la dulmaa magacyaa loo bixiyaa hantidooda lama siiyo waa laga khiyaanaa waa lagu maamulaa haddii ay tidhaahdo reerka isaga ah ma rabo waa lagu khasbaa marka runtii waa arrin aad iyo aad u weyn waana wax loo baahan yahay inay waa cambaaraynaynaa aad iyo aad waa cambaaraynaynaa waa in ay bulsho weynta soomaaliyeed arrinta iyada ah ay dib uga laabato dibna ay uga joogsato xuquuqda gabadhana waa in la ilaaliyo marxuquuqda agoonta intaba nebi maxamed nabadii naxariiso korkiisa ha ahaatay wuxuu yidhi guryaha waxaa ugu khayr badan gurigii qof agoona lagu dhaqaaleeyo jerry cambo ayaa ku salaamaya iyo rag kaleeto aad u fara badan iyo dumar waa salaamaya dhammaantood ha dhammaantood ku salaamayaan especially jerry cambo si gaara u salaamaya my brother dadkii social media igu soo dhaweeyey u kamid yahay aadan u salaamaya aad iyo aaday ku salaamayaan marka waxa weeye runtii bulshada soomaalidu waxay u baahan tahay wacyigelin aad iyo aad u fara badan ayay u baahan tahay bulshada soomaaliyeed bal iiga waran surmudi ka waran iyada ina qalowqalow ha horta surmindi qalowqalow qalbiyada soomaali maxamed waa dhexba way baaratay baarasho mataqaana si wanaagsan isbaaray u dhigatay aad bay u jecelyihin dadka soomaaliyeed weliba karakterka surmindi markaan jilaayo markaan duubo ma daawado maxaa yeele haddaan daawado markaan duubo kadib ruwaayad ma dhigi kara maalintaasoo dhan waa qoslaya si wanaagsan marka waxaan iska ilaaliyaa inaan avoid gareeyo inaan surmindi wejigeeda fiiriyo markaan duubo kadib badanaa waxaa iga fahmi karaa dadka aniga aadka iila socdo ruwaayadaha qaarkood qosol baa iga soo fakada
markay surmiindi ku jirtay especially maxaa yeelay waa character markaa fiirisuu kaa qasursiinaya hadalka maaha waxay dadku qaslaan waa wejigeeda bikaas waxaan ku ogaaday anigoo duubaya oo voiceka ku duuban aniga ah baa hadda xasuusashada xasuustay qosol baa iga soo kabay si wanaagsan marka fiifa surmiindi niyo fiifa surmiindi waa si wanaagsan waata single motheriska iyaga maxaad ka tiri gabdhaha single motheriska ah halkan furguduudka loo galo ee la leeyahay baabuur ma leedahay guri housena ama section aida ma haysataa low income ma degan tahay aad mooddo inay gabdhihiiba iyagu ka mudnaadeen dhaqaalahooda aawadood iyaga maxaad ka tiri wallaahi ruwaayad single mother aan ka sameeyaa jirta haye saake aan ka sameeyey saake waw ayadana fani ah aad iyada ugu faraxsanahay inaad ninkii ugu horreeyay madarka waxaan ka sameeyey markaas la furo ay cusub yihiin waxay jecel yihiin saaxiibadooda oo dhan in la furo maxaa yeelay wax ay la sheekaystaan yaa isla dhegaysanaa fiicnaan lahayn waa jecelahay welcome haye ayadana waa isla dhegaysan doonaa insha allah waxaan sameynaya ku nahay jim baan joogaaba erig family having good time
aad u wanaagsan. Maxaad isleedahay single motherku hore waxay usoo dayaceen raggii qabay iyo ilmahoodii, haddana reero kale ayay duminayaan oo furguduud iyo guri free ah iyo lacag yaro welfareta laga helay iyo hadama fahanta ruwaayada waxaan ka waday si wanaagsan. Saddexda nooc oo single motherta North America ay u kala baxdo waay waa ku jiraan saddexdaba waa ku jiraan ruwaayada si wanaagsan. Maaqaan aniga dadka badanaa ma isi macnaha maydu ula jeedada ruwaayadan inay isfahmin, laakiin waxaan ka wadaa first of all markii la furay waxay tiri waxaan raadsanayaa gruubka moola soor taagan iyo gruubka starbokska taagtaagan. Gartay second haddana waxay tiri taraaglayaashaan raadsanaya waa halka lacagta maraykanku taallo. Gartay third haddana waxay tiri
naagta la ila naagaha la ila qabo saaxiibada aan nimanka ku diraya sidoo ugu soo bato afarna waxay dhahday waxa iga biinaya stresska baaltoog waa sidd afarta nooc ay sameeyaan gabdhaha markay la furo North America waa gartay wixii oo dhan oo aan isku dardaray ba arrin cajiiba weeye arrin ayaa iga soo dhex baxday waxaan rajaynayaa inaad iyadana aad ka samaysay ruwaayad group single mother ayaa gabar waxay ugu tageen inay ninkeeda ku diraan maya group la qabay ahaayeen group la qabo ayaa ugu tagay gabar la qabo inay nin ay ku diraan ninkii qabay haa sheekada ma nala wadaagi kartaa labay ahayd loo sheeko waaye haye mid waxaa jirta very popular noqotay waa midda qashinka iridaada yaallo maybe adigoo gurtaad digta banaanka iska tuu haa taas aan umaleynaa inay tahay tan oo very popular midda shaaha cadeyska iyo banaanka iriska ah haa hortiisa dhigaa la dhahaa magaceeda ruwaayad haye waa haddan kuu shidayaa iyadana haye shacabka waa salaamayaa dhammaanna daawanaya oo arka idaa waqica wejigiisa inkastoo nin madow uu yahay haddana waa idinka raaligelinay dhegeys maasha allah wallahi laba ciyaaraan leeyahay iyo uurtaanaan leeyahay xaaladeena maasha allah soo dhow abaay macanta gabadhaan geeskaa taamiya gabadha geeska abay waa shaqeeya anigana walmartiga ka shaqeeya isagana wuxuu ka shaqeeya sekuuritiga wakaasa sidaan degan
هلا si wanaagsan naciima naciima waxa weeye waa arrin dhaba iyaduna oo jirta gabdhuhu wax aan iyagu roorkooda ka jirin ee aan iyaga loo samayn ayay rabtaa inay gabar kale ku dulmiso gurigeeda ku dulmiso runtii waa nasiib darro mid kale aad jirtood uga hadlaysa single motherka oo wixii la sheegaba ay lahaayeen wixii la sheegaba ay leedahay gabadhu anagu hebelaa jecel shakuur shakuur ruwaayadda shakuur shakuur aadan uga helay haddaad noo ciyaari karto ruwaayadda shakuur horta shacabka waa salaamaynaa waxay soo qorayaan hadda adaa u jeedo anigu shacabku waxay aad u rabaan surmidi ayay aad iyo aad u jecel yihiin oo inaqalowqalowaandheeranimoaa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 
جرتاد يسرمين روايدان ودان أدي أد ما يوحان رب شعب كوية قانان مد شكور شكور رك شكور واحد دان عيارة يا شكور وانا قابلت هاي موقت هاي أنا
Joker. Shakur. Masha Allah. Ma qasa Shakur. Shafi an Shakur wa ku baqla si waraagsan. Nasiibkaas inaan yeesho aad iyo aad u waraagsan lahayd aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Gabdhihii markaa warra ayaa ka raacday yimid ee rabay inay wax dulmiyaan. Ee rabay reerka dhisan inay dumiyaan. Xabiibkii la jeclaa ee Shakur u yimid. Dhibaato weyn ayay halka kala kulmeen Soomaaha. Daacad mar. daacadnimada sometimes marmaray ku caawisaa haye waxaa dhici karta qof inuu rabo ku dilo ama wax kuugu socda inaa marmar intaad si u fiiriso qaab daran oo isno qofkan waaba qof wax u dhimay inuu isaga ka tago haye hadda marka gabadhan Shakur ayaa badbaadiyay ma garanay masha Allah waxay taageen waa Shakur shal ku xirano shab Shakur la dhay ku jirtaayo meel laga galo ma walaha taada kala waxa idin sheegaa macnaha filterrada ayaan ku dardar jiray riwaayadaha badanaa laakiin Shakur character-ka Shakur qabtiga caadigan ku duubay Masha Allah Ilaahay codkaaga ku barakeeyo I try inaan ka dhigo perfect woman waxa weey waa dadka soo dhaweysa waa hadal macaan tahay way respect badan tahay halka dib oo lagu la socon karin waxa weey commercial Shakur la dhahay wadataa oo daqiiqad soo galay ma garato websaydada qaar inka soo download garay Soomaar xayaysiinaha geeska kaaga soo booqday amal buu ku yahay macnaha Shakur Shakur wa nahay ayadoo la maqlay inuu dhagta wax ugu sheegan islaaya maya dumarka maya adiga cala kul xal wacyi gelin dumarka ku socotay way soo geeyeen gabdhaha saaxiibada aad iyo aad maxay hoobnay naga yarayaan hufiyaaninta ku socotaa dadka qoysaska dumiya ayay ku socotaa dadka isu dira isjecel laba wacyi gelin aan riwaayada ku jirta wacyi gelin waxa waye qofka dadka qoysaska dumiya iyo in ma aragtay munaasab odagaaga magaciisa xataa aad xoogaa qiimo u yeesho aad iyo aad labadi isku qofkii dikas dadkii baan nacay qofka marka ka badbadisay wax kasto oo bato waa la nacay badan barwaa calo hadal badan barwaa been soomaadi aad iyo aad labadi isku ma magac ninkaagoo batana uma dad nacsiinaysaatay aad iyo aad labadi isku ma bahay maskaxdoodu israacdo munaafiq baa kala geeyay murankeena dhaxdooda bilaanay ma ogtahay ayuu yiri ninkii ma ogtahay adigana bareejadan kugu nacay gabay aan tiri gabay iga daba tiri sii daabal shacabka ma daawanayo dagaal ma rabay aad iyo aad naciiba aad iyo aad runtu ugu faraxsanahay saacaddii aan ku balanay wala surmindiya walaasha niic bareejada jecel marka hadda ma lafaweyntii aad u saaraysaa ESL-kiina waan rabay lafaweynta muxuu ahaa kee jamaamiirta maya riwaayada turjubaankana waad dhegaysateen baa u malaynaa shacabka horta badanaa waa daawadeen riwaayada shalay galabay soo baxday abaayo turjubaanka u daran runtii horta dhibaato weyn ka jirta dhinaca turjubaanka qofkiisa isku filnayn oo xataa naftiisa ku filnayn wuxuu rabaa inuu bulsho kale u adeego qisadaadii la sheer garay turjubaanka adi laftigaada turjubaanka experience yaa kaa soomaa marka waxa weeye qofku horta markuu asagu isbilo oo asagu uu waxbarto dadka kale caawin karaa horta marka hore waxaa muhiim ah inaad naftaada ka taxdirto aad u waxbarato aad u istoosiso markaas kadib ayaad waxbaran kartaa hadda waxaa la sheegay dhin
ayuu wuxuu geeyey wiil la gudaya ayaa isbitaalka ayuu rabay inuu gabar ku umushay caawiyo. Marka ayuu yidhi ninkani ha la gooyuu yidhi, xubintii taranka oo dhan wuxuu yidhi ha la gooyu. Marka dhakhtarkii naftarkiisii ayaa yaabay oo wuxuu leeyahay sidee ku dhici kartaa cunug hadda dhashay in xubintiisii taranka la gooyo. Markaasa dadkii oo dhan la waco, isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii oo dhan la wacay. Markii dambe waxaa soo baxday qofkan inuu si luqadii aqoon oo dhibaata ay halkaas ka taagan tahay oo maaragtay wareer qofkii aad u caawinaysay. Haddii hadda qof sokor qabo kaleeto aad u qorto sokor halagu tallaala, haddii aad tidhaahdo waa wareer moogta qofkiina sokor u qabaa. Ha marka taas runtii waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadaa taa noo shidayso iyo haddii aad noo shidayso midi kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hal saaxan ku ballanay 10 daqiiqaa la dhaafay. Marka Joyce-ka adiga iskale, dadkiina waa iisoo batay oo dadkii haddayba diyaar yihiin, wayna ku salaamayaan, way ku ducaynayaan, way kuu mahad celinayaan. Marka bal midda turjumaanka marka hore, horta riwaayada turjumaanka noogu tuuraya saacadda meeqa saac waa salaad ilaa 1:1 waa kula joogaya, waa nagu filan tahay labar waa ka gaarna dhowa salaada dumarkana inay leydiga noqoto marab si wanaagsan salaada muhiima markaasii dayna
I need, what was the visit today? Oh, we can help you. No, today is the first visit thinking and she's coming with bad maybe input. Yes, thank you. Thank you so much. Welcome to our clinic. Are you having a problem? What is this visit about? She don't have again problem. She's okay. She's good, happy, everything good. Oh my God, this ING English, I think a little bit misunderstanding. Let me make some phone calls and come back. You think you're not understanding my English? Me, I'm getting to university, you're still not understanding it? That's crazy thingy. Woo, fuck. Listen to me, young lady, this is doctor's office, okay? I'm gonna make some phone calls and come back. You don't have to raise your voice like that. I don't like it. ما شاء الله ورنتي واحد يا ذو في عن ويا كل شغلة فائدة ما يدكتور ذو حي ودي لبعض دكتور كأوتي مت محيط ما أنت أدي أد وح وقف صرتي جوري حق إذا ميا بربلين جايزة ها واحد ليا بلوه أدي أد ما دام سرادي أتوكني سوى فسح إن أدي أد ما سنتها ما حد وجدني يسأل كل شغلة الصومالية كتاونة والله كل شغلة الصومالية والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمضى جعل الصومالي محمد أوردن دمان جمامور تا راجل بوينة يا راجل عسنة إنت الله يسوي كجر تا رير بري بده يا رير دمعك والسلام يا دمان شعب كتاير سرمين دي سلام قالي أو كل يلاق أو deep inside me كتير رايدين سلام يا أنا جوا سرمين دي قلو قلو إن شاء الله سلام وأنا جعل كأيش تبتين متكبر النوايدين طبعا وقاعد تاس إسابك كتر إنت إسبورتي جرين إنسان أم بس عنكرا ما إنت إسبورتي جرين إنسان يجرب كي أتاجن تين أجوجي سنة هل كاسو دلال في كأنيا because ألين كلا أنتين فرما تقاعدين كراني هدي ذا أدينك إنك يسمع إذا ما عشية جاي مالي speech is nonsense without audience so أدينك إنك يسمع أدينك هدي ذا إنك يسمع أو message كيجا أوسن delivered نقول معناها أوسن إذا سو جاري I'm nothing so please just إنك يسمع إيه بديه أنا بعلمه عنك قاعدي إن شيء شيء تاني قديم بدي إن وح شيء قديم بدي إن شاء الله وأنا إذا سلام يا حبيبي صلاة على الجوع فورنيا إذا وقع سكر هو مدعنا يا ولالك قالي ما شاء الله إلهي هكو بركة وبالشدة سنة إلهي هكو جبد لغير هذا فيلم وبالله توفيق سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدي هذا يضم حسن تحي نعيمة قليف إسماعيل نعيمة جوكر وكمل أهدتك الصومالية يكون الوطن كمريكا كبالشدة الصومالية سوى نغدح مقتة إسلا بركاسنا صوبا لكتا مرحلة لها إمرو البكوجران dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsan tahay taageerayaasha dhawr ku salaamayaan barnaamijkii intaa ay noo joogo
هذه أيضا هو محسن تهي إن شاء الله هو أسوس ونقدر نعمر رفضنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال أدي هذه هو محسن تهي